dowladda mareykanka ayaa la daalaa dhacaysa deymihii ugu badnaa abid oo soo food saaray sanadihii ugu dambeeyey iyadoo dowladdu ay digniino hor leh ka bixisay arrinta islamarkaana sheegtay inaysan bixin karin deymaha lagu leeyahay xadka deynta ay aqalka kongareesku u ogol yihiin dowladda mareykanku inay amaahato waxaa cadadkeeda lagu sheegay inay gaadhayso 1.4 trillion oo dollar waana qiimaha ay hadda ku sii socoto xukuumaddu inay ka saramarto qiimahaas hore loogu jaangooyey haddii ay qiimaha kor u dhaaftana dowladdu waxay wajihi doontaa hoos u dhac ama dhimis in lagu sameeyo kharashaadka dowladda labada natiijo midkoodna uma wanaagsano oo waxay dhaawac u geysan kartaa suuqyada adduunka iyo weliba sumcadda maraykanka waxaana xusid mudan haddii dowladda maraykanku ay deymahan ku bixin weydo waqtigii loogu talagalay waxay taasi wiiqi kartaa kalsoonida lagu qabo nidaamka maaliyadeed ee ah midka ugu muhiimsan waxaana kaloo dhici kartaa in miisaaniyadda hoos loo dhimo tanoo horseedi karta hoos u dhac dhaqaale oo aad u weyn xitaa haddii kongareesku kor u qaadi karo xadka deynta ee loo qoondeeyey inay dowladdu qaadato ka hor inta aysan dhicin dhaqaalo burbur wuxuu isku daygaasi la kulmi karaa musiibo kale iyo xaalado dhaqaale oo maraykanku wajihi doono dhibna u keeni karta dib u soo celinta dhaqaalahaasi isla arrinkaas darteed dhaqaalyahanadu waxay aad uga walaacsan yihiin in xaaladda maraykanku ay abuuri doonto qallaaso cusub toddobaadyada soo socda marka uu gaaro xadka ugu sarreeya ee deynta islamarkaana uusan awoodi karin inuu iska bixiyo dhinaca kalena xogayaha maaliyadda ee maraykanka janet yellen ayaa ka digtay in tallaabooyinkan kumeelgaarka ah ee lagu dhaafay xadkii deynta ay dhacayso 1-da bisha June ee soo socota qaanuunka xadka deynta ay dowladda maraykanku qaadan karto waxaa la hirgeliyey 1917 si loogu maalgeliyo dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu kaloo horraantii dagaalkii labaad ee adduunku markii ugu horreysay kongareesku uu aasaasay qiimaha ugu sarreeya ee deynta aanay dowladdu ka maarmi karin tan iyo xilligaasna kongareeska maraykanka waxaa dejin jiray xaddiga deymaha waxaana kor loo qaaday 78 jeer tan iyo 1960 oo ay ku jireen 20 jeer oo la kordhiyey sanadkii 2010 kongareesku wuxuu badanaa kor u qaadaa ama laalaa xadka u degsan ee deynta ka hor inta aan la gaarinba cadadkaas waxaana badanaa xisbiga markaas ka baxa saaxadda ama looga guulaysto doorashada uu eeda saaraa dhinaca kale sanadkii 2020 ayay ahayd markii kor loo qaaday waxaana la gaadhsiiyey ilaa 1.3 trillion oo dollar taasoo ka dhigan marka la isku daro dhammaan deymaha dowladda maraykanka inaysan dhaafi karin xadkaasi balse haddii ay dhacdaba in xadkaas la gaadho waxay taasi ka dhigan tahay in dowladdu aysan heli karin deymo cusub taasoo horseedi karta inay ku fashilanto fulinta waajibaadkii loo igmaday oo ay ka midka yihiin bixinta deymihii hore sida lagu sheegay warbixinta uu soo saaray macadka abrokin ee deymaha maraykanka waxay gaadhay halkii ugu sarreysay baa layidhi bishii janaayo ee lasoo dhaafay waxayna ku qasbanaatay inay ka tagto qaar ka mid ah waajibaadkii ay ahayd in la fuliyo taasoo lagu beddelayo kaydinta lacagta loo baahan yahay si loo bixiyo deynta si aysan u dhicin deynta lagu leeyahay dalka maraykanka ayaa dhan 1.4 trillion oo dollar bishii januari ayna dhaaftay ee sanadkan taasoo ka badan xadka deynta ee la dejiyey sanadkii 2020 waxaana tan iyo bilowgii sanadkan maraykanka soo food saartay hoos u dhac ballaadhan sababo badan awgeed kuwaas oo qaarkood la xiriira go'aanada siyaasadeed ee la qaato horaantii bishanna waaxda maaliyadda ayaa ka digtay in dowladda maraykanku ay ku dhibtoon karto inay iska bixiso dhammaan deymaha waqtigii loogu talagalay marka la gaadho 1-da June haddii kongareesku uusan wax ficil ah arrintaasi ka qaadan labada toddobaad ee soo socdana waxay muhiim u tahay aqalka cad ee maraykanka inuu bixiyo deymaha iyo in kale ayay tiri xogayaha maaliyadda maraykanka janet yellen iyadoo ku muujisay hadalladeeda in washington ay ku adkaan doonto bixinta qaar ka mid ah lacagahaas haddii kongareesku uusan kor u qaadin sharciga deynta waxayna intaa ku dartay haddii kongareesku ku guuldaraysto inuu tan sameeyo runtii waxay tani daciifinaysaa qiimeynteena deynta waxay kaloo intaa ku dartay waxaan ku qasbanaan doonnaa inaan gudano waajibaadyada qaar ha ahaato biilasha khasnadda ama lacagaha la siiyo dadka taasi waa waxa aysan maraykanku samayn tan iyo 1789 mana aha inaan hadda samayno xafiiska miisaaniyadda kongareeska ayaa saadaalinayay in deynta maraykanka ay gaari doonto 19% GDP-da marka la gaadho 2033 kaasi oo ah heerka ugu sarreeyay taariikhda maraykanka sida laga soo xigtay wargeyska US News waxaa jira khataro badan oo ku wajahan dhibaatada deymaha ee curyaamiyey maraykanka kuwaasi oo ay ku jiraan
saameynta dhaqaalaha Mareykanka iyo nolosha muwaadiniinta iyo waliba awood yarida in la maalgeliyo hawlaha dowladda tan oo caqabad ku noqon karta bixinta dhaqaalaha difaaca qaranka, caafimaadka iyo badbaadada bulshada. Sidaas awgeed waxay saameyn ku yeelan doontaa nolosha muwaadiniinta guud ahaan. In aan la bixin deynta waxay kaloo hoos u dhigi kartaa qiimeynta Mareykanka ee dhinaca deymaha, waxayna tani saameyneysaa kalsoonida lagu qabi karo dhaqaalaha Mareykanka. Waxay kaloo hoos u dhac xoog leh u keeni kartaa dollarka Mareykanka, kaas oo laga yaabo inuu horseedo ama wiiqo booskiisii nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah. Kordhinta kharashaadka amaahda iyo guud ahaan shaqooyinka oo yaraan doona baa layidhi. Waxaa kale oo laga yaabaa in dhibaatooyinkani ay ku riixdo dowladda Mareykanka maalgashadayaashu inay raadiyaan dalal kale oo maalgashi ay ka samaystaan, taasoo keeni karaysa hoos u dhac ku yimaada kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida siyaasadeeda Mareykanka. Waxaa kaloo suuragal ah inuu hoos u dhac ku yimaado miisaaniyadda Mareykanka iyadoo GDP-du hoos u dhici karo ilaa 4%, waxayna horseedi kartaa inay ka sii darto xaaladda dhaqaale, kororka heerka shaqo la'aanta, iyo weliba guud ahaan dhaqaalaha oo sii xumaada. Haddaba waxaa la yidhi si loo wajaho saameynta dhibaatadan oo horseedi karta jahwareer dhaqaale, waa in dowladaha caalamka iyo hay-adaha maaliyadeed iska kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadan, loona yareyn lahaa inay saameyn ballaaran ku yeelato dhaqaalaha adduunka guud ahaan, sababtoo ah waxaa jira dalal badan oo si toosa ugu xidhan dollarka Mareykanka. Saameynta uu ku yeelanayo dalalkan dollarka Mareykanka waxay horseedi doontaa in khalkhal ku yimaado kalsoonidii lagu qabay lacagta dollarka, waxayna keeni kartaa baalayiri in sarifka dollarku hoos u dhaco maadaama dollarku ka dhigan yahay kaydka lacagaha midka ugu badan ee adduunka. Haddii uu hoos u dhacana, waxay khalkhal gelin doontaa baalayiri suuqyo maaliyadeed oo badan oo caalamka ah. Sida laga soo xigtay madaxa bangiga adduunka David Malpass, rajada laga qabo in Mareykanku uu daahiyo deynta lagu leeyahay oo ah markii ugu horreysay taariikhda, waxay ka dari doontaa dhibaatooyinka soo food saaray dhaqaalaha adduunka oo hoos u dhaca. Wuxuu intaas ku daray, tani way caddahay oo hadda xaaladda dhaqaale uu marayo Mareykanku wuxuu si xun u saameyn doonaa qof walba. Dhankiisana, wasiirka maaliyadda ee Ingiriiska Jeremy Hunt ayaa ka digay in haddii Mareykanku uu ku guuldareysto inuu gudo deymaha ama uu gaari waayo heshiis kor loogu qaadayo xadka deynta, iyo haddiiba GDP-gu ka baxo waddadii hore, tani waxay yeelan doontaa cawaaqib aad u daran. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhankiisa isbuucii hore carabka ku adkeeyey inay adkaan doonto in deymaha lagu gudo waqtigii loo qabtay, tanina ay halis ku tahay adduunka oo dhan. Wuxuuna intaas ku daray, haddii aan bixin weyno deymahaas, adduunka oo dhan wuxuu la kulmi doonaa dhibaatooyin. Dhanka kalena, golaha Kongareska Mareykanka waxaa dhexdiisa ka jira baalayir kala qaybsanaan xoog leh oo la xidhiidha kor u qaadista xadka deynta ee dalka, iyadoo xisbiga jamhuurigu ay ku adkaysanayaan in Biden uu ogolaado dhimista kharashaadka iyadoo lagu bedelayo kor u qaadista qaadashada deynta, halka dimuqraadiyiintu ay ku baaqayaan shuruud la'aan in lagu ansixiyo sharciga amaahda, iyadoo ay ku eedeeyeen jamhuuriga inay isticmaalayaan cadaadis iyo weliba awood dheeriya si ay u gaadhaan ajandahooda siyaasadeed. Madaxweyne Biden iyo hogaamiyaasha Kongareska ayaa qorsheynaya inay dib u bilaabaan wadaxaajoodyada la xidhiidha deymaha isbuuca soo socda, maadaama hore loo qorsheeyey inay kulmaan jimcihii lasoo dhaafay, laakiin fadhiga ayaa dib loo dhigay iyadoo jamhuuriga iyo dimuqraadiyiintu ay sii wadaan gorgortankaas.